gacanta ku qaaday waxaan gacanta kugu qaaday inuu dugteena uu nagahay waxteen raga gacanka keeni kara oo gacanta kugu qaadi kara kugu qaaday waana social media oo dhex keeni kara dilliga marsimi way taas laakiin boor mitan ku keenay ilaahay baan ka magan galoon ku dhaaranaya inaan ilmana ka soo dhidin gacanta kugu qaadin gurigan aday muuleysa gulatirkiisu aan deganin kaasa jaran jaran laa boorma aan gabadh caadi uur laga tigtid aniga uurle yaga tigtid waxaad keentay sheekayna tiri adalkaas uu jaantar iga soo tooray jaantada intii dhaawac uu soo gaaray sawraamaad ka qaaday sawraanta baan u baahanayay taymkii hargeysa markaa tigtay naag dhiig baxaysaad ahayd dhakhtarkaa tigtay iyo dhakhtarkii ilmaha kaa soo sifeeyey iyo cadaymihiin yaan u baahanahay ilmahaas haddii aan waayo oo soo dhigi weyda cadaymaha ilmaha yar ilmaha igi yaraa baan u baahanahay waad iga soo garbaxi ilmaha igi yaraa yaan u baahanahay cadaymaha haddaan waayo taariikhdii intaan boora ma joogni intaan argeysa joogni dee taariikhdu iyadaas qorayso youtube kooda jirtaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم خيارتها شرفت له مركزتو جوكتان وحان ربع هالكاني إن كغا حضلنا إن حضل إن كسو ييري فرحانجره وها إنكي أي وذا تشوغين إن رسم الرئيس سيدي أن لو دسو عنيبو إسبوع حدا نقدم ماضي أيا متغناي وليبكي كهرجي رسمي سوغريسي مقال ay kaga hadlaysay inaan ay tiri waxaan u dhalay farxaan kaasiba marka wuxuu abuuray muran iyo dood horle ayuu mataqaanaa dib u furay oo albaab horay u xirnaa yuu dib u furay kadib waa kii soo jawaabay farxaan isagoo mataqaanaa keenay codad rasmi uu ka dubay iyo codad xataa hooyadeed uu ka dubay oo arrintan iyada ah uu ku caddeynayay waxyaabo fara badanna arrintan iyada ah waa kaga hadlay waa ku caddeeyey balse isla markiiba waxaa mataqanaaya sof rasmi oo jawaab deg deg ah mataqanaa ka bixisay jawaabta deg degana mataqanaa waxay ahayd waxyaabo fara badan in meesha ay keentay oo ka mid ahaa in cunugii adiga aad gacantaada ku dishay meel hadda i weydiin iyo arrinta iyada been bay ahayd oo maalinkii adduunka beenta adduunka la sheegay ayay ahayd siasan kugu sheegay iyo xataa haddaan kuu dhalo miyaan kuu sheegi lahaa erey caynkaasi iyo wax kaloo fara badan iyo mataqaanaa sheegtay halkan baa idin kula wadaagnay marka waxaa isla markaadan dib u soo noqday farxaan oo xalay soo fariistay iyadoo ay tahay ramadaan habooneenna in arrimahan laga hadlo laakiin danta ayaa keeni in laga hadlo iyaa mataqaanaa waxyaaba aada u fara badan oo naga qarsoonaa bulshada habooneenna in ay la qariyo laakiin marka qaarna aan la qarin karin ayuu mataqaanaa bannaanka keenay arrimahaasi waxa ugu weynaa ee uu ka hadlay ayaa mataqanaa waxa ay ahaayeen in oo farxaan uu yiri aniga waxaan u baahanahay dhakhtarkii lagu soo xaaqay cunuga ayaan u baahanahay uu yiri waxaan u baahanahay caddeymo ah in aad keento halkii iyo meeshii mataqanaa aan kugu dilay ilmaha asagana uu kaga soo dhacay jaraanjartii iyo wixii ku gaaray nabrihii ku gaaray in aad noo soo bandhigto yaan u baahannahay haddii la waayo dee anigu cunugii waan u baahanahay haddii la waayo cunugii waan u baahanahay soomaali aada bay u yaabtay bal marka hore ila dhegeyso muuqaalada codadka uu ka duway rasmi yaa ku furay saxagee lagu ku furay ishay inta umada intaa hor laga soo fur fristaa dhaada waa la furay xagee lagu ku furay yaasu ku furay ya diin baa jirta xeer baa jira waxol baa jira leen yaa ku furay in cadiso xagee lagu ku furay diini in xaaraantahay moogto adoon ugu furno daadhaadoo la furay meer kugu xidhan waa la furay dha aan garan waaya meesha loogu furay adda ku furtay inkaxanaqsoma
ina ku dugdigta haddana maahan adayga xanaaqa inaa ku dugdigtid toban yaabo wallaahi hakee ku furtay asdhahay maadoo hurday furtay dadkaana intaa seex ka sii raadinayaan dadkana maal bilaadan baa leeyahay waa khaldami karaa qofku laakiin qofka wanaagiisa kula talin karaa qof alkaan horta qowlkaaga iyo qalbigaaguna soo fuqanba qurximaal mowda social media horta nolol dhaba maaha dhabtaa watana dareemayso ama qofka biliaadanka u dareemayo waxyaaba horta igu dhacaya adaa usoo maanta manu kale tikin xataa ada dhibta ugu weyn waa taas manu ku furin mbaan dhibta ugu weyn ba taasaa keenta mbaan wax walba laygu tilmaamo faxti cunuga soomaa kii jaran jirta kaa tuuray oka kii telefoonka kaa qaatay soomaa saddexay adigoo dhiig baxaysid oo oynaysid oo jaran jara kaa tuuray kii boostajada boorum keenay ee meesha doontad aad ku meesha aadaysid horta cadinaa la iska rabaa inaan gacan ku qaado way jirta laakiin hargeysaheed taariikhdeed iyo xilligaheed iyo wax walba cadaynana waan hagaa taas maalinta hargeysa gacan waxaan kugu qaadana nin raga xubnaagtiisa gacan ugu qaado waadi ogtahay adna waa isogn lawdin aad ba iskugnin hadday ka marsan mooda social media waan keenaya arrinkaas waan ka hadlaya laakiin boorama inaan ku keenay oon gacan kuu qaaday oon jaranjarkaa tuuray qofka jaranjarada laga tuuro dee nabor meel khaasa kama soo gaadhiyo wajigiya meelo badan waxa kasoo gaadhaa mawda khrama jilbaha xuqma meelahan suxuladaa xuqma meelo badan bay kasoo gaa ilafraash meel waa jaranjar meel fiya codadka intaasi oo keliya ma aha ee waa ay tiro badan yihiin mana ka gaarna halkani inaan dhammaan aan idinku soo gudbinno balse sida meeshan ka muuqato waxyaabaha la yaabka leh ee ilanka uu sheegay waxaa ka mid a in xitaa aysan kala tegin isagii rasmi oo uusan furin balse iyada ay horey u sheegtay in farxaan furay ayna kala tageen waa waxyaabaha mucjisada iyo argagaxa ku awaray dadka soomaaliya aadna mataqaanay ay ola yaabeen qof la qabo marwo ah in mataqaanay tiraahdo waa la ifuray taa iyada ah wax sax ah ma ahayn marka dadka soomaaliyeed baa arrintan iyada ah yaa fikrado kala duwan yaa qaab kala duwan mataqaana yaa uga hadlayay qaar sheegaybo in mataqaanaya arrintan iyada ah ay rasmi ma koro ay u wadatay si ay ola hadasha farxaan dibna mataan iskugu soo noqdaan waayo waad garan kartaa hadalkeedii lafteeda iyada hadaa waxay ku tiri muuqaalka markaan soo gelinaan ka saaraan rabi laakiin markii isaga uu soo hadlay yaan u daayay waxaa kaloo ay sheegtay in gaajo ay ugu dhimaysay todoba beri intii ay la joogtay isagana jawaab kulba ka bixiyay wuxuu yidhi halka aan joognay waxay ahayd boorama booramana ma aha meel gaajo lagu dhinto marka waxyaabaha cajiib kale mataqaana uu ka hadlay iyo mataqaana ay ka mid aheyd iyo arrimo kale oo fara badan dadka soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan arrimaha caynkan oo kale ah waa inaa dhexdhexaad aad ka ahaataan maxaa yeelay hadda xaaladdu way ka tagtay sidii caadiga aheyd ee waxay maraysaa wuxuu ahaa private issue qofka uu lahaa in gudaha loo galo iyo mataqaana yay gaartay taa iyadana wax haboon ma ahan kulley iyada lafteeda hadda way habhabanaysaa oo waxyaaba fara badan inay soo bandhigto ayay doonaysaa laakiin waynu ka warsugi doonaa insha allah daawadayaal intaas waxaan kusoo koobayaa hadalkani aan ugu talagalnay in aan idinku abdate gareyno oo ahaa hadalkii kasoo yeeray farxayar intaan barnaamijkan mid kaxay ku kulmayno nabadgelyo.